heeskaas waxaa iska leh waan iwuqaali ah waan maxamed aadan colaad laxanka waxaa iska leh ustaad cumar afgooye muusigada waxaa iska leh ustaad subxaayo fatixa xamdu waxaan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan barnaamijka igala qayb qaaday aad iyo aad waa tahay guud ahaanteen dhammaanteen oo isku duwan waxaan idin leenahay ramadaan kariim waxaana inoo balanaa hadduu eebaraali ka noqdo ramadaanka kadib iyo barnaamijyada inay xiisaa badnaan waxaana idin kaga tagayaa heeska mahalka ku daaba Gata bada